iyadoo saacadihii ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen warar la isla dhex mariyay oo sheegaya in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada hoose uu joogo markab lagu magacaabo Diamond Sky oo laga leeyahay waddanka Nepal isla markaana halkaasii ka raray luxulaadu far badan ayaa arrintan waxa markii ugu horeysay si kulul uga hadlay maareeyaha guud ee degmada magaalada Kismaayo waxana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar uu ku tilmaamay been abuur oo laga faafiyay markabkan ku soo xidhay degmada magaalada Kismaayo maareeyaha ayaa sheegay markabkani uu Kismaayo soo gaaray 13kii bishan aynu ku guda jirno isla markaana qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Kismaayo uu keenay shamiito Ahmed Haaji Aadan maareeyaha degmada magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in intii maamulka Jubaland uu gacanta ku hayay gobolada Jubooyinka aysan jirin wax dhul sharci darro ah oo laga dhoofiyay arintaasina ay tahay mid been abuur ah waxa uu digniinada ugu diray dadka faafiya wararka been abuurka ah oo uu sheegay in looga baahan yahay inay ka fiirsadaan hadallada ay u gudbinayaan bulshada isla markaana wuxuu cadeeyay in hadda wixii ka dambeeya cid lagu arko in bulshada isku horkeenisa laga qaadi doono talaabo sharciga waafaqsan shamiito keenay haddana asaga faaruq naga noqonayaan waxyaaba ay sheegayaan dikada kama dhoofto kamana dhoofin inta Jubaland ay gacanta ku haysay wixii kooreysa manuu ma garan karno kulay anagu waxaan joog waxaan ka sheekeyn karnaa xilligii anagu aan Jubaland ay gacanta ku dhigtay Jubooyinka waxa soo celinayna waxaan oran karaa horta waxa mucaaradkana way soo celin karaan oo horumarka ka soo horjeeda san oran karaa waxyaabahaas unba mooye aduu mu kula tahay shabaab iyo Jubaland oo laba xabbad iskala soo jeeda waa dhaqaale ku midoobi kartaa macnaheedu waxyaabaha minorka qofka bini aadamka caqliga leh oo insaanka ah oo fakarka ah wuxuusan qaadan karin waa mugti waxyaabaha sal iska qoraya marka waa iska nimanka ma aragtay meelaha ka qayliyo kale ma aragtay waxyaabaha xishoodayaasho kale ka mid yihiin si kastaba ha ahaatee arrintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo tariyay arrimaha la xidhiidha ka hadalka dhuxusha laga dhoofiyo waddanka Soomaaliya إذا رسمى جنه CBA TV مقدشو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة لوغو بلارن جيجي سومالي لاحي